xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdillaah uurcadde oo xarunta xisbigaasi kula hadlayay warbaahinta ayaa cambaareeyey wasiirka warfaafinta somaliland oo maalintii shalayta sheegay inay ruqsaddii shaqo kala noqdeen telefishinka afka soomaaliga ku hadla ee kalsan xogayo arrimahani ka hadlayna wuxuu tilmaamay inaanu wasiirka arrimaha wasiirka warfaafintu xaq u lahayn inuu ka joojiyo warbaahinta madaxa bannaan iyo ta xukuumadda toona inta awlooluhu jiro iyo intii ka horreysay midna horta waa marka hore xaq uma leh inuu joojiyo isagu heeraalintaa liisa ka siisa isagu wax liisan u bixiya ma jiro waa ta labaade waa nin xisbi ka tirsan haddana waxaa lagu jiraa doorashadii waxaana weeye waa nin kambeynar ah oo ragga ugu cadcad xisbiga kulmiye kowka ah maaha qof dhexdhexaada oo maanta ummadda wasiiru ah waa nin dhinac ah waxaan u aragnaa runtii guuldarradii ka soo gaadhay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa laascaanood ama gobollada bariga gaar ahaan laascaanood iyo dhammaanba gobollada barigaba guuldarradii kasoo gaadhay gelgelashadeedii in lagula dhacay oo wasiirku kula dhacay xumaddii iyo xanuunkii hayay uu ku joojiyey hay-adda madaxa bannaan qaranku u baahnaa ee muddada dheer kasoo shaqaynaysay ee si sharci ah u sharciyeysan ee warbaahinta somalilan ka mid ah uu ka joojiyey haddii qof dembi galo qofkaa dembi gelay laakiin in la yidhaa t v den oo ummadi leedahay baa la xirayaa meelna sharciga kagama jirto waxay taasina xusuusinaysaa dhacdo hore u dhacday oo ilaa maanta somalilan ku socoto oona cidina wax tallaabaha ka qaadin oo la sharciyeystay oo sharci darraa hadda waxaa hore u jirtay intii ay kulmiyey xukuumaddiisu dalka haysteen in warbaahintii warbaahin ka mid a iyadoo la wada cabuliyey haatif ilaa maanta ciidanku ilaaliyo guryihii ay alaabtu taallay adduunyada wax ka dhaca maaha qofku dembi buu galaa maxkamad baa la geeyay qalabkana sidataan warbaahintu ay sidataa maaha dembi ayagu may gelin t v-gu dembi muu gelin waxa dembiga galay waxa weeye haddii dembi jiro waxa weeye waa qof qofkaana maxkamad unbaa oran karta waa dembiile wasiir iska soo toosay oo kambeynaraho cid oo ololeynaya ma oran karo wacaynka ismaan axmed ismaan star t v hargeysa